صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 صوم. كدب دم مسكين مقالة برعاية مانت بدبادية صدح حرورة يقف وييلة كواسي وكوحنا تادا سور رقمضي واسوابين انو خطر قليو نفتو دا إله بين كحالي تكدعي قدها مقالة برعو تادا كاسي روباب كان يوصوه خسارة مالية ديد صدح دان عرور تايا وحي كسو لحتلابيين دو حاوين مرا برتماها مقالة برعو كاسو اي كسو رقمضي دادو ويمي سوابين ناين عرور تاسي خطر قلان انا دو حاسي كسو بدبادية صدحتان عرورتا عيدان كدبدمسك مقالة برعو يقو اديكسان يحر كدا دير يدو كلنا وحي بدباديين هل قفو وييلة وكاسو وكسو دمي قرقيو دقنا واي سوابين اني دادتكو قلان ماركي اوهال قل كاليسو دمادي يو وحاو ورباين تالاها اللي تليها عيدان كدبدمسك مقالة برعو كاسو وكو وربحيي خسارة كدا شروب كيلا حالي تدايي صحافة شرفت له ايو تدوينها بيو شيقيا ان انماتا هول قل كي لباد او سمات بحين ay sababeen fatahadii daadadkii roobkii xalay to ilaa 4tii ilaa haddii ay u sababay magaalada Burco aan ku soo badbaadinay 4 qof oo qofkii koowaad oo ahaa oday waayeela oo dadiisa aan ku qiyaasnay ilaa 56 jir oo gurigiisa ay ugu galeen daadku ayaan ku soo badbaadinay isagoo caafimaad qaba oo nool ayaan u keenay goob caafimaad markaanu ka soo noqonay ayaa hadana waxa nagu soo dhacday qayla dhaan kale oo sheegaysa in dooxa magaalada Burco ay ku xaniban yihiin ama ay ku xayiran yihiin saddexdi caruura markii baan ku baxnay waan ka soo badbaadinay oo ka mid yahay inaan kan imka dhinacayga taagan iyo laba inoo kale oo iyagana ka soo badbaadinay oo saddex hawl labada hawlgal ee kala dambeeyay ayaan intii saaka lagu guda jiray roob gudayeen aan ku soo sabato bixinay waxaan u sheegayaa dadweynaha magaalada Burco in haddii ay dareemaan maadaama xilli roobaadkii la galay wax kasta oo aafa ama masiibo binaadantinimo ay dareemaanba ay la soo xiriiraan nambarka ciidanka dambiska ee ah 990 ama 99 isla markiiba ciidanka dambisku way ku iman doonaan heegan buuxa ay ku jiraan 48 saacadoodba minit kasta oo soo garaacdo halkaa joogto ay kugu imanayaan intaas inta dadweynaha faraya waxaan kaloo dadweynaha faraya inay ka fogaadaan goobaha nugulka ama u nugul inuu daadku sida bulaacadaha oo kale suuliyada daalay oo kale meelaha dooxyada ah waalidiinta waxaan soo jeedinayaa inay maadaama xilli roobaad tahay caruurahooda ka ilaashadaan dooxa iyo meelaha kale ee biyo mareennada ah Maxamed Cabdi Badacastooni 4 TV magaalada Burco.